محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دوميها الجوانا ميريها شقالها دمانتين وحد السلام يا صلاة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحب الشيء كل حويا في عن وديات بسود لا شيء وأنا صوشقي وحقائن أنو وحن كير بدل دنا وحقا وح كوبا ذن حيركا كلمة ذا عربي ذا كلمة ذا عربي ذا أي آد وكوبا ذن وإربي حنت عم با ما أنا بضم بيكوبا ذن هاي برجع كلمة ذا عن سوق القاسي وح كم ذا شركة ده وطبعا شركة ده وارد كا أنا طبعا وح كده شركة ده هو يذا شركة ده هو يذا وهي شركة ده وارد كا وارد كا وح يسكت على لبقف لكن كان شركه كل يوم بعد شيء مرقى وحنا الشركه شركه هويه لابا نورينا هل كان لا شركه والدك ان قوبت هشيشكا لقب هوسه ايه دار ايه دار ها وحا قوبتا لكن قوبتا هشيشكا وحا قدي لقب هوسه يا تسهيلات كلها هو حرفين وكلمه عربيه marka carabiga boo inagu badan tahay marka tasiilaad waxan ka dhigaa inuu hawl fudayn qodob intaasii waa inta aan ka bedelay ana la rushba hawa wa hawl fudayn qodobka saddexaad nidaaminta ayay noqon qodobka waa carabi hagaajinta aan ka dhigay nidaaminta hagaajinta in ruqsadaha waxan ka dhigay ogolaasho ogolaasho loo ogolaasho ogolaasho way wax loo baahayay inaan kelmadaha xeerarka aan gudbinayno inaan u baadno kelmadaha Soomaaliga ah ee ku haboon halka kelmadaha Carabiga ah inuu maartay aynu inta badan qaadino sharciiga waxa ka dhigay xeerka dhamaan soo jeedinihi gudida waan ku raacsanahay waana wax ka bedelkii ay qodobada ay ku sameeyeen aad iyo aad baan u raacsanahay waana soo dadaaleen in xeer kadan waa xeer aad iyo aad u muhiim ah oo xeerkaas aad aan xusino oo shirkadahaas ay noo hawl galaan oo ay ku guuleysano inaynu helo een shidaal waxa weeyaan dhilka faqriga baa tuureyna dhilka faqriga tuureyna marka waxa weeyaan in la xusiyo xeerkaas ayaan aanu soo jeedinimada waxa weeyaan xeerka ha la xusiyo saan dhilka faqriga u tuuro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan ku soo dhaweynayaa Xasan Xuseen.